Somali halle am kasaani qabil meshas gujur laakin Somali halway hadii kale Somali afka hada kuso tabti. So the weather inshallah salaan kadib in aran ayaan wato inaan ku hadlo ama ina xaalad arintaas ka hadalnaa mufad. So walaalkay ama walaalihi ama walaalyaashi sa adi u taqaanidba si aad aan ka saasinoona in horta waxay fiicnaan lahayd inaan la isfahmo, waxaan sii fiicnaan lahayd ay sii qurux badnaan lahayd inaan sii qurxnaato in fiicnaan lahayd macnaha inaan ismaqalno aan isgarabsano intaan Soomaali aan wadanahay macnaha inta Soomaali wada inaba kaste inta Soomaali wada ina inaan garab macnaha inaan garab isu siino macnaha kaste laakiin meesha waxa ku jiro meesha he ayaa waxa ku jiro videoga hadda la daabto ama video ku soo gaaro waxa ku jira ku shii weeya videoga sadu ku soo gaaro maxaa loo baahnaa inaa walaalaha kale u share grease laakiin maanta waxa la share greena walaasheena ama walaalkeena oo wax xun u sameynayo waxas unba ayaan sheer gareyna walaalaheena aan gaarsina ma fahanti ha isdhihin ma ninkan nuu wacdinaya ma channelkiisa wax fiican nuu soo dhigaa saa u sheer gareynayna wax fiicanba ma soo dhigaa oo kale meelaha wax fiican ma soo dhigaa si sheer gareyna macna saasa isdhihin walaalkii jo afan saas ma marka waxay fiicnaan lahayd ay sii qurux badnaan lahayd macnaha walaalkaaga markuu kaaga codsado hee ani garab ayaan u baahanahay inaad i caawiso haduu videoga isku soo gaaro inaad share gareyso like and comment waxa adi kusoo qaybsan kartid ula qaybso afan laakiin meesha waxaa ku jira wax daraawo dhan Soomaali hadan wadanayo macnaha ma bus dhigana oo kaste ha hii saas amru waa ma fahan marka meesha waxaa ku jira wax daraawo dhan macnaha oo kaal ka faara lagu fiiriyo wax kale ma lagu fiiriyo ababa ismaleen ina oo faan faan loo xirno ama qurxan iyo waxas ina lagu raadino ismaleen ababa waxaa lagu raadin way baalkan far ma fahanti waxaan ku sheegaa ama ka cusuna ama ka barya sirabtid ama sad doontid u qaado baadi laakiin waxay tahay arrintii inaan ku sheegaa in rabi arrintii may ahayd min inaan ka sheego mina ma fahanti walaa ila hana jisay laakiin waa hadla dib malane ya hadda haadirkan maghrib ayaan yar qabnaa oo maghrib ayaa soo dhaw video wax yar aan ku yar daacayna laakiin dib malaa waa soo duwa waa soo dhiga hadda taafid la ishiir garay ilaahay ka cabs hadii kale soo dhaaf ma boojeen kirin tan ka badan ma fahan markaas walaalkii waxaan ka codsan lahaa hadda video ku soo gaaro please ilaah dartiis u sheer garey walaalahaaga
لكن ما أنتوا حنك عصوم لا ما أنتوا لالك أو وحك عصوي إنا أدي لايك أنا سبسكرايب يسافد أو شير غريز لكن ما في عنا إنا أداوت اللي معنا وبوسكيس أبو نفتي ببلكوا يا بحر بس كعيرة وح ببلك إيه إيه مين نو ولالك وحيس إنا داوت نفتي لكن سمين إخوانا كو حراية كودي ولالك أنا أحي mar walba Soomaalnimo ma ku faana baani ani ahanti Soomaalnimo ma ku faana aniin dadkii yabsa iyelu yina kubd dadkii kalma waxaan ka hela ee kama bad tuqsa qof Soomaali u yahay Soomaali qol digis Soomaali u yahay ayaa rabta maanta ilki ku bixiya ya qasama ila igliseena ilki ku bixiya ma aha ma fiican asaas ma faan kule waxaan u maleeynaa aan u maleeyn doono bibliga dadka qaar isdhaaya macna xaanin kan xog ma nu leeyahay xog haye ma nu leeyahay macna subscribe kana u saarno ama u shoor gareyno xog ma nu leeyahay walaalkay wax ku baray ama walaashi xog ma meesha wax xog leh ma jiro laakiin waxaan sheegay walaalkaadi aan aan la midayay macna meesha boos walaalka ku joogo aya ma tanina ku jooga hada laakiin video bi ku soo gaaro waa ku bruyo ya soo ku bruyo ku dooy macna xumaan in sameena waxa ay xiriir walaalkay ii share garay in like sar subscribe kana dhaq ku sii macna mufan hada ki ya saas ya marka laakiin dadka qaar aya sikal ay fasirnaayeen macna mufan marka horta waxa way walaalihii waxaa kale aan ku darsan lahaa social media ta Brian ku socdo qofku dhimanin oo la dhahay waa dhinta fiis lagu raadinay qof oo waxaan arki micna oo shil u galan fiis lagu raadinay walaalkiisa dilo ya fiirad naxas way dadka qaar wallahi naxas way walaalka u dhimanin gaarin maraacan as magaalad ilmiisa oo soo shaqeyso hadda sabirkiis aad soo qaadatid Facebook ama meelnaad aad soo qaadatid oo sabirkiisna u ahayn oo sabirkiis suurdis aad soo dhigtid hadda aad dhaadid gaari agtiis aad geysid sabirkii aad dhaadid gaariyana ku dhintay xalay gaariyana xalay ay fuuleen oo ay bashaal ay ku baxeen aad dhaadid oo aad been been le fuus u raasatid wax kalma wees oo fuus aad ku raasatid taanan fiican ما في عن أساس. ما كرت واحد كلام كوك درسنا لا ولا لكي ولا شيء. واحد أوفيس أكبرت سويسي مقول قرح بدين جاي. هرتا أنا حكي كم قرح بدنا. ده تخرنا كم قرح بدنا وحاس ما هو ما هو تجعلانو يمبو ما نشير كرونو يمبو لكن ورنا عسيو لقولي kisas liyeel yaa macna asaagu dhaay warna askan u yidila asmu dhinto qofki aad tishi hortisa aad baxay ma fan beema way dhig kartaa ilaan qoraal kila wato laakiin waxaan ku sheegaa
qofkii aad dish of use of business in oo adi oo horbeesa oo yani taas aan ku sheegaa horto taas weyn maalan oo saxo ku hurd ku soo kac fiira kaari qaawlay adi ahaan hadda ay hor imaan leed jeer treer oo kale treek oo bidir laayle afarta accident ak kulli ku saar laa How will I not at least? Mahaka galaps city. Bermaka so heavy. Naktamaka hoggy. Ilmahamaka hoggy. Oida maka the halle. Hey, Walasha maka the halle. Maha Rafatus who gives a few dirty little curtain. Mephew Anthas in association. At the Briano Hal Shugui, Lalkena, Sharma boy, Maldetri. فنان كان عسيب يا نوب عويا تواصل عليا وادرس كي كريال نغضا وادرس كي كذال وواي سو أني مفهمي كريم لكي كذال وشاقذر وهي مفهمي كريم واي يعني قول كي يا كجرا سأجي داب قول كان كجرا وإلين كي قول كان كجرا مركا ما أقاني كولي هداي روبا أملينا أمالي أنت أيتاي سو أملينا أركا تنبع أنك قلبه أنا عوا أملينا أوكي أنك شو قدبنا إن ولا لي يرتا ولا كينا شر ما بوي وحال شيء جاي إنه شل وقلي أو نو دعوة أساس وين سو قارن لكن دعوة وسو قارن لكن دعوة أساس وين سو قارن sidii aan aan maqlay laakiin youtube ka qasatan waxa lagu sheegay dadka youtuber yalka waxa sheegayeen of use ay kuraasno sharma boy wa dente sharma boy jid wadadu socday hees banaan oo fanaani wax soo socday ilaaha gaariga gidi wax leel sheegay marka ani ma fahmin xaaladdi hadaan ku dowtagi maskiinki nool yahay dhaawac saas la dhahay ma gaarin alxamdulillah wuu nool yahay يا حتى وحا مغلي يوتيوب كنا كده جابسنا يوتيوب كيسا كده جابسنا لكن انت وحا مغلي وعلى سوء علي مك ان دون كان اف كان انت افوشي ترفطور نمد اسكناف ترفطور نمد اسكناف هدي كالي اسكناف شان تفرطو فتفرطو فتفرطو فتفرطور نمد اسكناف الى انكلوشن والله اسكدر نملاه دا اني انكو راتسد في يوز بريك كمالان والاقا حراء ده يوتيوب كاسي بيان واي سوال والله انا لقا حراء دا اسكدر اتاي سوابت اول او حراء نوحاي تاي دا سوا مالا دا انا ما شاء الله هو مركا اي قارتي لي والو انو حديثو ويا ماين انا او قد قدنا لقا سارة كرا يوتيوب كي اسمي سبو قد قدنا لقا سارة بفان qof xundan baad Soomaalida anay hadan Soomaali wadan ahay bilmeena Soomaali ina aan ku wadaa mina mufan hadda ade qof xun aad tahay ina oo xabuur dhan balaga saar internet dhan ba ina laga jar youtuber sheege youtube link ha wadan maxaa Soomaali maxay ka galabsad Soomaali Soomaali Soomaalida Soomaali maxay ka galabsad ka dhan walaalahaaga ma dhar ku soo toogey waraan iyo joog waa joog iyo joog rafintum ka joog من الجوب هذا المغل فن هدي قال هرتاد كيلي أنا كا شو مال بلا لا هاي أنا كا ده لكن أنا كا نمان تينا كمدا وما لم ينس شو مال بلا لا يعني سوشيال ما أبو ولو دشت سوشيشك ما هدي قالي سكناف لايكين حق إلا نمتشي سوب تاي تاي قول كان جيتي ما لقا بقى ورسول بول ما الحرنو ما عويسا الحرناي إل كان كان جرا الله مردم بدا أفار أو دا سكوت درب لها كنتي ورا بقل ياسوا إليم ياسوا ما لشرفت هذا ملء ودعي وريا أنا كرت الدب جرير وين أنا وحاول مرمر قرد
digana ka ma jacno anaga Soomaali dhulka ugu jiiday ma arki karno maya Soomaali halay ka saani qabiil meeshas ku jiro laakiin Soomaali hal way hadii kale Soomaali afka hadda ku soo toobti oo Soomaali isku sheegyo ardi guusa hal hala usiga kanin aana u laqa kanin aan yaa waxaan iloobi wallahi inaad oo video aan ku hadlooyo inaad oo barnaamij aan ku hadlooyo macna qofku hurti wax taagin aanu u hadlay waan iloobi kamera dana bi iloobi bo igraal naqda kulay walaalihi en kulay horta waxaan rajaynaa inaad share gareysaan waxaan kala sii rajaynaa inaad subscribe isartaan like and comment insha Allah comment gabadha waxaan filaa inaan aan xireeyo laakiin waan fur doonaa insha Allah ugu xirinyaa san filaa laakiin waan fur insha Allah waan fur doonaa so insha Allah sida hadda ku noqoto muufiga ama video aan soo dhigo so it garanto hogo een wax wax yar ba waxa igu jiro so si fiican ma barnaan mana runtii isku showta laakiin si fiican ma barnaan laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa computerka inaa si fiican u akhriyo so ii kaag waxa yar computerka aan ku dhig garanaa ku soo bixinaya so hoos een kontin ko hoos u dhigaya so waxa dib garay soo soo aragtida yaa so haddu wuu yar deesin yahay inta la ishiga so chat in gelin insha Allah chat markaan galiyo isla video walba inka tu xil gelin maana isun bak xil laay ka maana dak share grace ka comment ka like and kale arbi maana ma fahm laakiin nasib wanaag ii raal naqla bye bye way dhamaatay ku soo cisho